qatar ayaa Fahad Yaasiin ku cadaadinaysa qorshe halis ku ah masiirka Farmaajo. Fahad Yaasiin taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa lagu warmayaa in uu cadaadis hor leh kaga imaanayo xukuumadda Dooxa. Cadaadiskaas ayaa waxa uu ku saabsan yahay doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya ka qabsoomaya gaar ahaan sanadka 2020. Xogta la helayo ayaa sheegaysa in qorshaha Qatar uu yahay in Fahad Yaasiin uu noqdo madaxweynaha bedeli doona Farmaajo. Cadaadiska ayaa waxa uu helisay in loo sheegay in uusan ka walwalin taageero dhaqaale oo aad u baaxad weyn oo la siin doono. Dooxa ayaa taageero weyn u muujisay Farmaajo intii ay socotay ololihii doorashadii waddanka ka qabsoontay bishii Febraayo 2017. Doorashada Soomaaliya ee soo aadan ayaa waxaa lagu wadaa in ay noqoto qof iyo cod walow shaki baaxad leh laga muujinayo arrintaas.